أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوب تاي مع السنين كسل دوادا ورار كيغو دنبي يحوق حساسيا عيدما هوان أو آد أفربادان وكدق مقالة بلد وين ورار كيغو دنبي يحسوق اللو قيسان يا أوروكال شباب إسلامار كاسين الدولة الفيدرالك الصومالية يا إمين كواعد كمرتا إميسو أفجريسو أوروكال شباب gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo digniin culus u diray isla markaasina sheegay in ay ka dambeeyeen laba sargaal qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ayagoona amniga sugu waayay isla markaasina dhanka quraxsan ay ka soo galeen gawaaridii qaraxyada xoogan geysay digniin ayuu diray shabaab waan xasuuqayna ilmahooda iyo ukumahooda ayaana ugu dambeyn soo qabqabanayna ayuu yiri aan ku horeeya waxaa maanta garoonka diyaaradaha Hawgaas Khalifa ee magaalada Baladweyne laga dejiyay diyaarad sidey ciidamo gaar ah oo ka tirsan kuwa kumandooska gorgor kuwaas oo laga qaaday magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ciidamadani ayaa waxaa garoonka Hawgaas Khalifa ku soo dhaweeyay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad waxaana la geeyay goob gaar ah oo loo sii diyaariyay wararkan helayno ayaa sheegaya in ciidamada loogu talagalay inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan isla markaasina hawlgallo ay ka bilaabi doonaan deegaanada kala ah Muqukuri Ceel Cali iyo deegaano kale oo ay ururka Al-Shabaab ku sugan yihiin isla markaasina la doonayo inay ka xoreeyaan wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in sidoo kale maalmaha soo socda dowladda Soomaaliya ay ciidamo hor leh u diri doonto gobolka Hiiraan oo intiisa badan laga saaray gacan ku haynta Al-Shabaab si ay uga qayb qaataan xoreynta deegaanada ay ku harsan yihiin dhowr jeer oo hore ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sidaan oo kale ciidamo fara badan u geysay deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud kuwaasi oo deegaano badan laga saaray ururka argagixisada Al-Shabaab si kastaba ha ahaatee Al-Shabaab waa uu jabay meel kasta ayaa loogu soo duulayaa dhankaas iyo Shabeellada Dhexe waxaa ku soo socdo ciidamo aad u fara badan oo ah reer Mudulood isla markaasina wacad ku maray inay Shabeellada Dhexe ay ka saari doonaan ururka argagixisada Al-Shabaab saraakiishooda ugu soo sareeyana halkaasi ay ku dili doonaan si kastaba ha ahaatee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab hooyooyin iyo caruur waayeelo looma kala harin waa in laga saaraa gebi ahaan deegaanada Soomaaliya dhinaca kale Cali Jeyta ayaa sheegay in qaraxyada ismiidaaminta ahaa ay ka dhacay magaalada Baladweyne ku dhinteen dad ka badan 30 qof halka ay ku dhaawacmeen 58 qof oo kale badankood dhaawacyadooda loo soo qaaday magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyta ayaa sheegay in qaraxyada ka dhacay magaalada Baladweyne ku yimaadeen dayac amni oo ka yimid ciidamada nabad sugidda iyo booliiska gaar ahaan taliyaasha ciidamadaasi asigoona sheegay in ay yihiin laba taliye waxaana loo baahan yahay in la ciqaabo ama maxkamad lasoo taago dowladda federaalka Soomaaliyana ka codsaday in xeer ilaaliyaha guud uu usoo diro halkaasi waxa uu sheegay gudoomiyaha in saddexda baabuur ee magaalada ku qaraxday ka soo gudbeen buuntada magaalada Baladweyne uu sheegay in ciidamada joogaan waxa uuna xusay in booliiska iyo nabadsugidda shaqadoodii gabeen isla markaasina wax amni ah ay halkaasi ka sugin gudoomiye Cali Jeyta ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in tallaabo degdeg ah laga qaado labada taliye ee booliiska iyo nabadsugidda u qaabilsan gobolka Hiiraan kuwa oo tilmaamay in shaqadoodu gabeen kana jifteen Cali Jeyta ayaa sheegay in magaalada Baladweyne ay joogaan boqolaal askari oo isugu jira booliis iyo nabadsugid haddana magaalada dhibaato ka dhacayso waxa uuna digniin u diray shacabka guryahooda ka kireeya Shabaab iyo sidoo kale kuwa la shaqeeya kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyta oo carab badan ka muuqata wejigiisa ayaa sheegay in ay u soo jeesanayaan sugidda amniga Baladweyne waxa uuna caddeeyey in magaalada ay ka saarayaan ukumaha Al-Shabaab oo ula jeedo caruurta iyo xaasaska ragga Al-Shabaab ka tirsan ee magaalada joogo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la ogeyn sida ay uga jawaabi doonto baaqa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyta Cismaan ee ah in tallaabo u muuqato xilka qaadis ku samayso taliyaasha booliiska iyo nabadsugidda ee magaalada Baladweyne maadaama qaraxyadii lagu xasuuqay ay ayaga dhankooda ka soo fagatay si kastaba ha ahaatee waxa uu yidhi haddaanan cadaalad lagu shaqaynaynin ama qof kasta qaladka uu galay aanan lagu qaadi karin taasi dhibaato weyn ayay ku tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo jagboondi ah taliyaha halkaasi maamul waa in lagula xisaabtamaa Cali Jeyta Cismaan ayaa yiri 4 bilood ayaan buuraha Al-Shabaab ku eryanayay habeen hore ayaan soo laabtay markaan soo laabtana subaxii qarax xoogan ayaa dhacay taasi waa in dad loo soo xirxiraa ayuu yiri dhinaca kale jeneraal Odowa oo ka warbixiyey xaaladda uu ku soo arkay deegaanada Al-Shabaab laga saaray wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Odowa Yuusuf Raagi iyo saraakiil kale kulanka ayaa xoogga lagu saaray dadaalada dib u xoreynta ee Soomaaliya
kasocoto ka jawaabida abaaraha u gargaarida deegaanada la xoreeyay baahinta maamulada iyo adeegyada bulshada xasilinta guud ahaan iyo arrimo kale ugu horeyntii taliyaha xoogga dalka Soomaaliya jeneraal Udwaa Yuusuf Raage ayaa hor dhigay wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta mudane Axmed Macalin Faqi howlgallada dib u xoreynta ee socda baahiyada ay ku arkeen deegaanada la xoreeyay aragtidooda la xiriirta sida dadkaasi loo caawin karo iyo xasilinta isaga oo soo qaatay qorshaha ciidanka xoogga dalka ee ku aadan u gargaarida deegaanada kala duwan ee ku yaala Puntland Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Jubaland dhankiisa wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta mudane Axmed Macalin Faqi ayaa ugu horreyntii ciidamada xoogga dalka ku ammaanay howlgalka dib u xoreynta dalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab guulaha ay gaareen isaga oo adkeeyay garab istaagga wasaaradda iyo guud ahaan hay-adaha dowladda wasiirka waxa uu ku dheeraaday qorshaha wasaaradda ee la xiriira arrimaha gargaarka xasilinta iyo ka jawaabista dhammaan baahiyada adeega haysta shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan deegaanada uu howlgalka ka socdo iyo kuwa dhiman wasiir fiqi waxa uu taliyaha iyo kooxdiisa hor dhigay xogtiisa la xiriirta dhibaatada ka jirta deegaanada kala duwan qorshaha ay wasaaradda iyo hay-adaha caalamiga ah ugu talagaleen caawinta dadka iyo deegaanada isaga oo hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay in la isku dhex wado dagaalka xoreynta iyo u gargaarida shacabka Soomaaliyeed meel kasta iyo deegaan kasta waxaa ka bilowday xoreynta shacabka Soomaaliyeed isla markaasina looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab in gabi ahaanba laga saaro dalka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeedna bilaa cabsi iyo nabad ay ku noolaadaan maanta waa ku celcelinaa Soomaaliyada maanta joogta ee Ilaahay dadkii noolaay oo zamanka joogay annaga inteenaan intana la mid ah oo Ilaahay naga dhigay hal cadow ay leedahay waa hal cadow cadowgaas Shabaabaa la yiraa macnaheeda kan qarax samaynaayo kelimaa Shabaab Shabaab kalkaal baa sabixi gurki ijaar baabuurki ijaar u soo iibi baabuura ka iis ka sii iibso baasaan keenuu hadda xagga ka dhac inta yeel waraalka Soomaaliyeed oo muslimka ah oo Shabaab kalkaal ha noqonin cadow waa hal waa Shabaab qalbigaagu wax ku jira ma xukuno maxay ahayd naxnu naxkum bidawaahir wallaahu yaxkumu bisaraayir waxa qalbigaagu ku jira markaad Shabaab kala hadlaysay iyo waxaad kala hadashay adaa yaqaano laakiin annaga inaan la hadashaa u jeednaa Shabaab Shabaab kale la hadlale Soomaaliyeey walaalayaal Shabaab ha laga fogaado ha laga fogaado macnaha physically distance-ga ha laga fogaado 2 kilometer ha loo jirsado ma aha la ma aha dhaqanka dhaqankiisa ha laga fogaado macaamilkiisa ha laga fogaado ha la dhaqmin ha la macaamilin waxa ku darsanin ka leexo ha u tegin meesha uu joogaa joogsan ilaa naftaadaaba khatar ku jirtaba meesha uu joogaa baa joogta in lagugu duqeeyaba khatar ugu jirtaaba iyo in operation laga soo kor degto oo commandoska ay kaasoo kor dhacaano meesha lagugu waxayaa ku jirta waa u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed mar kale waa ka waaninaynaa waa uga caqli celinaynaa waana uga digaynaa cudurdaar ma lihid madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay la iguma imaan karo la igalama hadli karo qof Shabaab horsidiisaba loo haysto tu saar qor dheeraa la isaga tiraha liyo qofba Shabaab tuumadiis ay soo maxkamadiisu may wallahi ninka waa loo yeero ku qasbanay maxkamadiisu u tagay aalo saado Shabaab waa meesha waa ka baxo cudur daar ma lahan anaan la iigu imaa karin saraakiisha amniga la iigu tagi karin ninkii ugu tagay saraakiisha amniga waa u sheegna haddana waa ku celinayna ninkii nin Shabaab daba socdaa waa Shabaab kalkaal nabadoon ma aha xildhibaan ma aha maxaan ku yiraahdaa walax kale ma aha wasiir ma aha waxba ma aha waa Shabaab kalkaal Shabaab xeer ninka daba socdo waa la dulmina maano la dulmina meeqa Shabaabnimo inta lagu eego maxkamada la geeyay waxba inta lagu waayo soo daayay socda la yiri oo baladkooda soo aadeen system aan leenahay maxkamadaas waxay xukunta say u xukuntaan u aqbaleena juhdi iyo dadaal ayaga laga rabaa iyo inta baarista iyo muxuu ahaa shaqo shaqeysa laakiin nidaamka sharciga waa mareena noogama adkaan karaan Shabaab inaanu nidaam sharci amareynin oo sharci darro ku socdo noogama adkaan karaan ka fogaaw xushmo iyo karaamo iyo qadarid iyo kuma lihid Shabaab inaa ag joogta daraaddeed by the time waqtiga aad Shabaab u tagtay ood la joogtid waxaad beer daraysay xuquuqdaadii ogow waana handada iyo waa laydilaa iyo dowladda ina ilaali karta maano aad dalka dhammay kula qabo
بلاي لا سلقة بلاي معه والغرة وضقبة أما قدام ما تهديثا عقيدة دينا عن إلهال إنه مالين تهد إما لهذا إما ناي والهالك صومار يدو ساعدنا لقودر ما ساعدنا لقا دبدك ما ساعدنا لقو صهر مري ما ساعدنا لقا دبدك ما بس نمكم حين هو أستاذ إيرنان تسير تهان لانا وحير إنا إيرنو أن لانا aan dirno ilaahay idinkiis waa ka adkaanayna waana ka adagnaay waa ka tir badanay waa ka xoog badanay waa ka xoor badanay waa ka adkaanayna shabaab inaan ka adkaanayna ilaahay idinkiis isku ma hayo iyo nugu dheeraan leey waqtiga oo ka adkaanayo nugu dheeraan aan soo gaabino nimankaas shabaab aan leeyra maalmahooda waa tirsan yihiin ilaahay idinkiis koow lama saddex waa tirsan yihiin maalmaha jirtaankooda bas annaga u baahan leey inaan fahamno aamino ku qanacno maalmood inay tirsiin aanan dadajino oo u dhameystirno waxaan huureyn habaar lagu ma darsadaa la yiri waa nimankaas isma huureyne yeyn ugu daba dheeraanina ciyaaw aan warkood iska dhameeyno aadi aad u maasatiin mar kale ilaahay dambigooda hadaafo su'aasha maxuu ahaay allah u fududeyn qabriga allah u waasiciyo iyaga iyo inta qadiyada ay u dhinteen u dhimato dhanba ilaahay ayu ahladii iyo qaraabadii ummada soomaaliyeedna samri iimaan allah naga wada siiyo هذه هذا وما سنتين السلام عليكم ورحمة الله. دعيت وأجو هذا أن حلك خيبك نقن وحد خيبك تهي لبعترض الكأ.